سلام الله عليكم داود يالك سود وهذا برامج كحق يا حقيق تضبط كان برامج كأوحى مرتي وحليبان إدريس عبدي دكتور وكمدة مدنياشة قلها شعبك برلبان كفدرال كصومالية وحين برامج كجهة الدونا أرمها قلها شعبك باقشدة كل مدة يولي بس ذوق له أرمها أو تخيبسيك وحان تصو هذا القاد الدونا شقوين كويا لحليبان هذا قلها شعبك هي كلا قيب سنان مررك قار قلها لقد حضر يمو وكؤادن إن xilibanadu ay laba qayb kala yihiin oo iska soo horjeeda taasi oo ragaadin karta shaqadii golaha shacabka xilligan loo igmaday ee xilibana markii hore ku soo dhawaa telefishinka Somali Cable oo ku dhawaahay aad iyo aad u mahadsan tahay saad igu marti qaadeen meesha ee goran su'aasha aan ku weydinayo waxay tahay golaha shacabka bal markii hore oo xubin ka tahay nooga warbixi xaaladda maanta uu ku sugan yahay iyo aragtidaada ku aadan qaabka ee shaqadu socoto بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ساكور قبتت قولها شعبك وحكا كوميها لو بقول تضباطن شان حل بان ويريد مارك يعني محلها كرم او بحسمة ماركين او الا لو بقول تضباطن شان تي ماشي صوفا دي صوت ما ندعي كرتو حوا قاركود حتى وحوا وحلقيا انا حنوسيهن قارنا شقص محلها او سفر انا يشلان لكن مالو والبابا كرمك وحاكوسون النقونا مو بحسمة sababaha kalifayna waxa waaye baarlamaanka sidiisa waxaa la rabaa maxaa la lahaa shaqadii loogu talagalay inay fuliyaan anigu shaqaalahay ama ninka casualka markuu soo shaqeysto shaqadiisa xaqiisa in la siiyo waayo waxaa dareemaysaa inaysan shaqadoodii loogu talagalay aysan fulinayn qaarkood maanta saad ka warqabtid arrimo waxaa jiray aada u muhiima oo lagaga hadlayo ganacsiga baarlamaanka koorumkiisa 128 qof ahaa ma dhammeen waxay jiraan xaflad lagu qabanayo maxaa lahayn magaalada Muqdisho meel kamid ah oo xisbigan himilo qaran lahaa waan nin shaqadii loogu talagalay tagi waayay ayaa wuxuu tagayaa xisbi oo maxaa lahayn oo mustaqbalka uu ka raadinayo inuu soo laabto baarlamaanka ku soo laabtaa baarlamaankan waxa waay markaad wareysatid bulshada waxay leeyihiin kii sagaalada dhaam waana run ana intaan ka arkay baarlamaankan sidiisa wax u qaybsamay dhowr qaybood qayb waxa waaye qayb inta aan u gudbin qaybsanaanta golaha shacabka ma ku muuqataa in xildhibaanada kulamadoodu inta badan marka la isugu yimaado ay marka koorumku ugu bato uu yahay 406, 504 muddooyinka ugu dambeeyaba ay kusoo biyo shubatay in koorumkii oo 309 la tugtuugayo aad iyo aad taas waa kugu raacsanahay waxa ugu wacanna waxaaba ku jira dad oo business ku maqan dad aan ba imaanin maalin dhexdaas anoo Nairobi ka soo baxay waxaan arkay qof aan diyaaradda la saarnayn kursigan dhinac uu fadhiyay wuxuu warsaday adigu intee ka tirsan tahay xildhibaan federaalka ah amba xildhibaan federaalka ahay uu dhahay weligay ma arkin markaasuu dhahay 10 bilood aan ka maqnaa meesha marka qofkaasoo kale waajibaadkiisa ma gudanin waxaa la rabay in maxaa la lahay qofkaasoo kale lacagta laga jaro in la soo bedelo waxa waaye waa arrin ay guddoonka u taalo waa dhibaatooyinka jira waaye sakor qabtina baarlamaanka sidiisana buuqiisa ma dhamaan baarlamaanka hadda jiro qaar waxa waaye wasiiray u badiyihiin waa kontumeey lixdimeey ah oo mar alla markii xukuumadda la rabo in lala xisaabtamo oo difaacay iyo kuwa ayagana wasiirar raadinaya oo mucaarad iska dhigaayo aan rasmi ka ahayn xaqiiqdii oo haddii wasiir laga dhigay ilaan waaba aragnayba kuwa mucaarad ahaa wasiir laga dhigay oo hadda difaacay xukuumadda ya jiro marka aan ku dhammaystiro markaan waxa waa kula waa jiraan dad oo aad u fiican oo maxaa lahay fikirkooda u fiican yahay badanaan waxay u badan yihiin kuwo kala maana markaan waxaan rabi lahaa aniga baarlamaanka inuu noqdo baarlamaan isku maana isku maskax ah oo la xisaabtama xukuumaddan saa ka warqabtid aniga hadda guddigan ka mid ahay guddiga beeraha xanaanada xoolaha kalluumeysiga horumarinta reer miyiga waay guddoomiyaan leenahay guddoomiyaha ku-xigeenaan leenahay hal maalin guddoomiyihii inuu noo yimaado iyo ku-xigeenkii xokeyntii shir aan isugu imaanin maba jirto guddoomihii waaba iska maqan yahay waxa waaye xoogihii waaba iska maqan yahay waxaad dareemaysaa xilkii annagana noo dhiibayba inaan maxaa lahay xilka iska saarin baarlamaanka markaan waxaan rabaa aniga oo maskaxiyan waxa waaye hadda waxaa aada loo eedeeyaa farmaaja la eedeeyaa kheyraad la eedeeyaa waaba lagaga horeeyaa eedeynta baarlamaanka kaga horeeya baarlamaanka shaqadii loogu talagalay ma hayo waxa waaye shaqo wuxuu hayaa oo danihiisa gaarka ah xasaanadaas inuu kar bis uu rabay aaminsanahay aniga in wixii loogu talagalay
waa yiriihiin dadka deegaan doorashadooda ku laabanayo xilliyada maxaa lalahay baarlamaanka u xireen maxaa lalahay ma arkin aniga nin maxaa lalahay deegaan doorashadiis ku laabanayo waa yiriihiin toban kama badno aan kala qaadnay golihiina shacabka baarlamaanku waa laba goleed ha golihiina shacabka marka aqalka sare ka soo tagno ma qabtaa in golaha shacabka hadda jira baarlamaanka uu yahay howlgab wallaahi badanaa waa saas saada hadda ku dhawaaqiso waa howshii la rabay ma qabanayaan lacagta ay qaadanayaan waa xaaraan nin xamar hadda joogo oo shir maanta muhiim aha oo fadhigii la rabay inuu imaado uusan imaanin waa dhibaatada maxaa lalahay baarlamaanka xildhibaanadooda ay leeyihiin waay qofka hadduu shaqadiis gudan waayena inuu meesha isaga tago oo meesha iska baneeyo qof shaqadaas gudanaya imaan karo ani xataa mustaqbalku waxaan rabaa doorashada soo socda 2020 maxaa lalahay xisbiyadaas oo maxaa lalahay dhici doonta arrinta xisbiyada ugu dambeeya ama hal cod iyo hal qof ah oo dhici doonta waxaan aaminsanahay hal qof iyo hal cod haddii lalahay xildhibaanada inaysan soo noqonaynin barke badanaaba shaqadii loogu talagalay ma qabanayaan tan kale ugu muhiimsanna 113 qof waxa waaye diyaasi baro waay xildhibaanadan saa ka warqabtid dad banaanka ka yimid waaye 40 sano waddanka waa ka maqnaayaan nin deegaanka xataa markuu oo deegaan doorashadiis aadi kara maba ahab waxaa u badan diyasbara u badan 40 sano update maba ahab waddankii xaaladiis kama warqabaan dadkii waddanka joogay 40 sano oo dowladdii markay meesha dhexe ee ka baxday siyaadbare xilligiis ilaa ay hadda waa waxa waaye dadkii ku dhex jiray bulshadoodii lagama yaabo hal cod iyo hal qof hadday noqoto inay soo celinayaan nin diyasbara ilaa ma yaqaanaane markaan waxay ku yimaadeen waa naqaanaa diyasbarahaas tirada badan markaan waxaa loo baahan yahay aan ummadda u shaqayno xildhibaanadan caadaystay inaysan imaanin kalfadhiyada waxa waaye waa u nasteexeynaynaa imaada lacagta aad qaadanaysid xaaraan waaye xalaal maa yaa laga rabaa inay la xisaabtamaan guddoonka laga rabaa annagana waajib baa naga saaran waa fahantino waajib baa naga saaran waa mas-uuliyad annaga aan leenahay waaye inaan u sheegno qofkii shaqadiis gudan waayo maxaa lalahay aniga sa hadda aan kugu sheegahay guddiga aniga aan ka tirsanahay wax uu qabtaa ba yaraatee male waa guddiga beeraha xanaanada xoolaha kalluumaysiga iyo horumarinta reer guuraaga 4 wasaaradood inaan la xisaabtinay ahayd guddoomiyahina maba arkin ku-xigeenkii saas oo kale xogihii maba isnaqaana xataa maxaa kalif waxa waaye hoggaanka annaga markaas guddoomiyaha noo ahaa aa kalif markaan waxaan leeyahay aniga meesha waxaa loo yimid bes xildhibaana ahay xasaanadan leeyahay wax soconaya maa inkastoo mas-uuliyadda mar walba la saaraya xukuumadda dadka mas-uuliyadda ka ah ama farmaajahaada ama kheyraha waxaa ka horeeya dadkan in laga hadlo waxyaalaha ka qaldan baarlamaanka si waxaan kuu sheegaa baarlamaanka hadduu qaldiyaa wuxuu raadinaya bes baarlamaankii mooshin iyo waxyaalahaasay raadinaya intaada mooshin ka raadin ummadda maxaa u qabatay ha isweydiyaasay mas-uuliyadda waa noqda saaranta shacabka annaga matalayno amniga waxaa laga rabaa inaan annaga ka shaqayn tusaale ahaan aan kuusoo qaadana gobol la yihahda hadda Bakool waxa waaye dadkooda isku tashadeen waxa waaye ayagoon haysanin maxaa lalahay difaacid hub saas u weynna ciidanka meesha jooga oo 2000 gaarayo ee shacabkiia waxay ku tashadeen magaalada nin alla ninkii soo galaayo inay maxaa lalahay la baaro shacabaa shaqaynayo waxaan xasuusanahay gabar cunug wadato oo maxaa lalahay qorigeedana wadato oo dhiil caana ah baaraysa ay leedahay waxaa laga yaabaa in bambal lasoo dhex geliyo meesha magaalada banaankeeda 20 kilometer ay aadayaan shacabka waagi markuu baray meesha ay aadayaan waa magaalada keliya xudur aan hal qof lagu dilin intay maxaa lalahay hal qof lagu dilin hadda habeen mal habeen walba meeshan 20-18 qofaa la dilaa si waxaan kuu sheegaa 18 qofaa la dilaa waxaa loo dilin waxa waaye shabaabaa disha meeshaas waxa waaye waa ka adkaadeen dadkaasna waxa waaye geeri go-on ay ku jiraan raashinka wuxuu ugu soo galaa beledweyne ayagaa raadsado shacabkii jidkay furteen xoogay ku furteen macal mas-uuliyiintooda markaan waxaa la rabaa annaga xildhibaanada ah mas-uuliyadda waana saaranta mas-uuliyadda wadareed waaye shaqsi ma saarna si waxaan kuu sheegaay waxa waaye shaqsi ma saarna nimankan tabartooda waxa waaye waa hawshii saasayba ka noqoto waxay u baahan yihiin baalal ay ku duulaan ay wax kaga qabtaan amnigii ma aha in shaqsiyaad la saaro amnigana waa xaaladda hadda taagan waa ka warqabtaa aad u xun yahay markaan looma baahno in hal shaqsi iyo 2 shaqsi la saaro ilaa ninkii la rabay inuu la xisaabtamo dadkaasba koronkii ma imaanaya lama xisaabtankii ma ku jiro doorasho deegaankii amniga usoo noqonaynaa waxaad ii sheegtay baarlamaanku dhib badan ka dhex taagan yahay aqalkiisii golaha shacabka waxaan kaa rabaa baarlamaanku mar walba waa kala fikir waana sida baarlamaada adduunya ay ku shaqeeyaan markii laga soo gudbay inay kala fikir yihiin haddana ma kuu muuqataa inay kala qaybsan yihiin oo ma noo sharaxi kartaa noocyada u kala qaybsan yihiin waaba kuu sheega hadaaye waxaa jirto maalinta arrimo xasaasi ay jiraan oo xukuumadda lala rabo in la xisaabtamo wasiiraha taagan difaacaya oo xildhibaanana ka mid ah waa fahantino
kuwa kale naftirkooda oo ka soo horjeeda mucaaradka ah nab kama aha. Haddii asaga naftirkiisa wasiirada lagu daro oo mid ka mid a meesha laga qaado, asagana sidii u difaacaa dadka jagaraadis waay badanaa meesha ku jiro. Ma aha in ay shacabkii maxaa lalahay u gurmadaan xaaladiis amni wax ka qabtaan. Waxaa dareemi laheyd koromka mar walba buuxsanaan lahaa, mar walba waxaa loogu tagooyaa, waqtigu wuxuu ku dhammaanaa oo fasax la qaadanaa ayadoon koromkii buuxsamin. Marka waxaan rabnaa guddoonka inay shaqeeyaan, nina maalin walba imaado, nina ma imaado, nina waxaa hal sano oo kale waa iska maqan yahay, waa business uu iska leeyahay, waa ka mamnuuc baarlamaanka nin oo ganacsi kale ama mihrad kale ama meel ka shaqaysanayo. Marka waxaa loo baahan yahay baarlamaanka naftirkiisa in maxaa lalahayay nimanka qolada yar oo shaqaysanayso oo mar walba imaanayso iyo qoladaan imaanaynin, kuwa aan imaanaynin meesha in laga saaro oo loo celiyo deegaan doorashadoodii dad kale la keeno. Anig saasaan aaminsanahay. Xataa anig waxaan aaminsanahay inaan baarlamaankan oo hadda anig aan ku jiraba hal cod iyo halkaas qof in lagu soo kala baxo, waxaan aaminsanahay inaysan soo laabanayn. Barkeed deegaan doorashadooda kama warqabaan, dadkooda kama warqabaan, meesha waxay u joogaan waxa waaye dana gaar ay u joogaan. Wata xildhibaane, waa gudbayna arrintan golaha shacabka. Adiga markii laga soo gudbo isqaqabsiga iyo baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa, dalka Soomaaliya iminka dadaal wuxuu ku jiraa, abaabul badan ayaa magaalada ka socda oo ah nidaamka xisbiyada. Maxaad ka aaminsantahay arrintan xisbiyada iyo qaabka ay u dhismayaan iminka? Saa ka warqabta hadda afartameey kontameey waa ku dhowyihin xisbi. Nin walba xisbi aan furtay uu leeyahay diiwaangelin uu sameynaya, lacag uu bixinaya. Haddaad aragtid gobollada ama deegaanada aad tagtidna xisbi furan oo shaqaynayo oo xafiis ku leh ma jiro. Aniga waxa waaye ilaa baarlamaanka laga keeno oo guddiga maxaa lahay doorashada naftirkooda waxa waaye ay hubiyaan waay qofka ay ka qabanayaan ama ay siinayaan shahaadada. Horta dhammaan maxaa lahay maamul goboleedyada ama deegaanada ma ku leeyahay xafiis in la dhaho waay. Xisbiga maxaana ma shaqaynooyaa markay waa hadda waa kalisa arrintu nagu soo noqotay. Waxa waaye waa muddo hal sano iyo bara ka dhiman xisaabtii in maxaa lahay arrintoodii. Ani waxaan dhihi lahaa hadda waaba ururo oo u dhisan 4.5 meel shanta beelood u dhisan waay. Nin walbaba qabiilkiisii macnaha deegaanka ku soo horjeeda xisbi uu ka furtay. Marka ninkan waa furtay, kan waa furtay, xisbiyadii maa xisbiyo oo loo baarandegay oo laga fiirsaday ama shuruucdii rasmiga ahaa ay soo buuxiyeen. Ani ma u dareemaya inay saas yihiin, laakiin waxay noo sheegeen in shahaado la siiyo oo shuruudii ay soo buuxiyeen. Waana waxay gaarayaan ilaa kontameeye. Ani waxaan dhihi lahaa waa urur maahe xisbiyadan ha lagu noqdo, aaminsanahay. Laakiin doorashada hal cod iyo hal qof inay dhacdo anigu waa aaminsanahay. In aan waqtina noogu darin, baarlamaankan waa shaqayn waayo, baarlamaan nadiifa in uu shacabkan u yimaado aad iyo aadaan u danaynayaa. Aniga xataa ayaan soo noqonay markay waxa waaye waa la mid dadkaasaan la mid ahay. Markaan waxaa fiican dadkaas deegaanada qofkay soo doortaan inaan loo celinin 2011 say ku yiwada yimaadeen waa ogaa waa fahantino. Aniga intaanan soo galin baarlamaanka hay-ad samafalan u shaqaynayo, lacag fiicanaan qaadinayo, waxay ugu qasbay shacabkii ugu qasbay. Sababta ay ugu qasbeenna waxa waaye deegaanadaasaan waxaan ka furay jaamacado lacag la-aan ah, dugsiyo, agoontan wax u furay, waxyaalo badanaan qabtay inta hay-adda samafalka aan ka shaqaynayo. Tolkayga ay keensaday meesha lacag igama soo bixin aniga. Hataa lacagta layska qaaday 5,000 oo diiwaangelinta ahayd ayagaa iga bixiyay xildhibaanka. Marka waxaan rabaa xildhibaano oo maxaa lahay xildhibaanka inuu deegaankiisa doorashada laga soo doorto. Xildhibaanadan saan ku sheegay waxay u badan yihiin diyasbar waay, 113 diyasbar waay. Wadanka kama warqabaan, xaaladiis kama warqabaan. 40-kan sano waa ka carareen wadankii meel oo sharci iyo maxaa lahay nidaamki ay joogaan. Diyasbarada qudhooda kuwa fiican ku jiraan ku fogaanina. Markaan usoo laabano, adiga maxaad ka aaminsan tahay in dalkan ay ka dhacayso doorasho aan waqti loogu darin inay dhici karto? Ma aaminsan tahay? Waa dhici kartaa, saasaan aaminsanahay. Doorasho hal cod iyo hal qof baa dhacaysa. Sababta waxa waaye maamul deegaano badana hadda maxaa lahay aan shabaab ka haysanin, dhinacan koonfurta u badan, laakiin maamul goboleedyada caasimadahooda kulli waa lagu qaban karaa. Waxaa laga yaabaa maxaa lahay deegaano kale oo maxaa lahay oo amni maxaa lahay uu ka jiro aa jiro oo dhinacan Puntland hal cod hal qof laga qaban karaa, Galmud saas oo kale. Markaan waxa waaye waa la qaban karaa, aaminsanahay aniga. Mar rabi hadda barnaamijyaha soo socda oo leeyahay waqti lagu daro, waqti lagu daraayo male. Haddii amniga wax laga qaban waayo, dowladdina waa fashilantay, xildhibaanadu waa fashilmeen, xildhibaano cusub oo annaga naga bedelaya inay yimaadaan waa meesha ani fikirka aan qabo waay. Waxaan ku fashilanay nin 4 sano wax qaban waayo, 4 hadda soo socotana wax kama qabanayo. Guddiga doorashooyinka oo idin hor yimid, guddoomiyaha guddigaas waxay sheegtay in sharcigii doorashooyinka uusan weli golaha wasiirada tegin, baarlamaankan usoo gudbin. Taas waxay micnaheeda ka tahay ayay tiri in doorasho qof iyo coda
inay dhacdo ay jecel yihiin laakiin haddii aysan dhicin doorasho qof iyo coda aysan shaqo ku lahayn oo aysan doorashadaas qaban karin. Waa hawsha ayada loo igmaday hadday qaban weysay maxaa la leeyahay la rabay inay waqtigaas ay ku dhamaysay qaban weysay waxaa hol ma qabannaa la leeyahay ayada naftirkeeda waxaa waaya inay dhamaysay ahayd annaga waxaa lagu ballamay adduunkanan uu ogyahay 2020-ka hal cod iyo hal qof doorasho inay dhacdo haddaysan wada gaaraynin deegaanadaas oo dagaalada ay ka socdaan deegaanada oo maxaa la lahay ay xurta in lagu qabto aaminsanay anugu adiga xisbi ku jirtaa anigu weli ka fiirsashaan ku jiraa ilan hadda ururaa jira maxaa la lahay xisbiyi ma jiraan waa aragtidaada waxaan rabnaa inaan usoo noqono arinta dhowr jeer waxaa sheegtay in doorasho deegaanka iyo xildhibaanadii waxqabadkoodii diaspora u baadiyeen adiga deegaanada aad ka soo jeedo ma tagtay dadkan wax muu qabatay aniga hadda intaan fasaxa ku maqnaa dhan meeshaan jooga xafiisaan ku leeh oo qarash badan igaga baxay oo xafiiska xildhibaan idris la dhahay baydho main roadka ku yaala afridoodka ku yaala bulshada dhexdeeda ku yaala shaqaalaan leeyahay oo aniga lacag aan siiyo saa ka warqabtidna aniga waxa waaye jaamacadaan furay oo lacag la-aan ah iskuulaan furay ceelal riigaan qoday waxa waaye waxyaalo badanaan bulshada u qabay hadda waxaa ka jiray saa ka warqabtid intuu hadda roobka imaanin biyo la-aan xunaa ka jirtay biyo la-aantaasna waxaan ka soo qabtay booyadan maxaa lalahay anoo kaashanaya maxaa lalahay dad oo muxsiniin ah ayaa biyo dhaaminan ku jiray saa ka warqabtid hadda deegaankan gobolka bay la yidhaahdo waxaa jooga ku dhawaad 400 oo qof oo soo qaxday oo ka soo qaxday deegaanada maxaa lalahay diinsoor ka yimid qasax dheere ka yimid tuulooyinka ka yimaaday ilaa 100 laga yimid abaar waxaa keentay dagaalada meeshaas ka socda daraaddeed waxaa jirto dhallinyaro yaryar oo waalidiintooda ay kala soo carareen in la askareeyo oo yimid magaalada baydhabo oo 10,000 ku dhawaad gaaraya waxay u baahan yihiin waxbarashoay u baahan yihiin arrintaasaan hadda wadnaa se waxbarasho ku heli lahaayeen waxa waaye hadda ma haystaan raashin hay-adihii samafalkana waxay iska noqdeen waxa waaye hay-ada oo bulshada maxaa waaye dadaa waxay iska soo qaadanayaan contracti waxay yimaanayaan meesha haba yaraatee wax la taaban karo loo qabanayo maal hadda xilligii beeraha waay waxaa la rabay beeraleyda in wax loo qabto sideedaba waxa waaye emergency lagu jiraa 30 dhan wax development project oo haba yaraatee la qabanayo male waagii hore waa la socotaa free food distributiona jiray waxaa jiray maxaa lalahay food for waga iska jiray hadda waxaa jira cash oo lacag la siinayo maxaa lalahay dadka imada magaalooyinka qaxootiyada maxaa lalahay kaamka maxaa lalahay loo sameeyaa meesha yimaadaan lacagaa lagu siiya ninka beertiisa laga soo wadaa la dagaalan oo hay-adaha samafalkana waa jiraa oo dadkii lagu naafeynayo wax soo saarkooda xildhibaano ma jiraan deegaankaas kala soo jeedo maxaad u kaashoweysay qaar oo hadda aan iskaashanayna waa jiraa saa ka warqabtid waddankeena waddanka ugu kheyraadka badan waay badda ugu weynaan haysanaa 3,333 waay oo kiilo oo mitir isku weer waay khayraadka ugu fiican labo webiyaan leenahay dhulka ugu fiican caradiisa soyal maxaa lalahay clay loom soyal aan lahaa waa carada wax walba ka baxayo waay aan leenahay waa dhul forestaan leenahay xoolaha ugu badan adduunka la dhoofiyo waddanka dhoofiyaan nahay waxaa waa iyadoo saasay tahay dadkeen waa baahan yihin hadda ka waran jaziiri inta baddan dadkaas qaxootiga haddii la keeno mashaariic loo sameeyo oo dooman malaayigaas la iska cunaan ma baahiyaa ka jirto macluulaa jirtaad banaanka magaalada muqdisho haddaa u baxday dad soo qaxayaa jooga oo maanta aan qada helin quraac aan helin cashana aan helin oo magaalada muqdisho soo galaya tuugsanaya maa mashruuc loo sameeyay income generation oo maxaa lalahay mashruuc loogu sameeyay baddan markaan waxa waaye waxyaalo badanaa qaldan hoggaankaa qaldan waxaa qaldan maxaa lalahay shacabkii naftirkooda dadkii matala xildhibaanadii qaldan aqoon-yahanadii naftirkooda maxaa lalahay inay fadhiistaan oo dadkan soo barakacay sidii wax loogu qaban lahaa ay la kaashadaan hay-adaha samafalka oo dana gaar wato waxyaalo badanaa halaysana adoo raali ah waqtigan bay qaaminaynaa laba ajenda amba laba qodobo muhiima ay ii hartay oo kale ah awood qaybsiga iyo weliba sidoo kale arrinta ku aadan maxaa la yidhahdaa haddii ay noqon lahayd arrimo kale oo amniga ah awood qaybsigan ku horumaraynaa qaabka awood qaybsiga soomaaliya xilligan iyo gobollada waa sidee sharcigaas oo lagu ballamay 40 awood qaybsiga zero waay wax laga qabtay haba yaraatee male laba qolaa batistay maxaa lalahay meelihii muhiimka hadda tusaale aan kuu soo qaato aniga koonfur galbeed aan ka soo jeedaa 28 qof oo waxaa noo timid oo koonfur galbeed oo safaaradaha laga soo aruuriyay dibadda oo u badnaayeen xogayaal xogayo oo joogto ka ahaa meesha ama ataajiika ahaa ama safiirba ahaa oo soo galan lahay waddankii wasiirka arrimaha dibadda u dhahay saas markay soo galeen 28 oo laba juf u badan uu isagana geystay dadkii oo dacwaan noo yimid xataa haddii 2-3 lagu dari lahaa waa fiicnaan lahayd wax awood qaybsi ma jiro saa ka warqabtid hoggaankan ciidanka milatariga
oo Soomaaliya ku jira 17 hoggaan waa 17 hoggaan koonfur galbeed hal hoggaan ay ku leedahay baashi sanad maba ku lahaa dirna hal hoggaan ay ku leedahay macnaha waxa awood qaybsiga loogu talagalay 5 bolad maba jiraan aaminsanahay waxa waa nin walba oo wasiir ah markii meesha la geeyay jufudiisu ka saaray yaa samii cadaalad in la xisaabtamaysan ma lahayn cidii la xisaabtami lahayd waxay ahayd baarlamaankan kal fadhiga mar walba ka maqan waa waafantina in awoodii Soomaaliyaba laba qolo ay ku tartamaan maxaa lahay ay u bataan oo mar walbana ku soo noqdo maxaa lahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha noqdo waxa waa labadaas juf inay ku soo noqdaan oo awood qaybsigi waa lagu xadgudbay wax jira ma leh marka waxaan rabnaa hal cod iyo hal qof waxaan u daneynay waxa waa codkaas waxa lagu helaa marka inta waxa waa qof walbaba waxa waa wuxuu iska sameynaa hadda waxa wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku dhaqaaqday waxaan u adkaysan karna ma hoggaanka ciidanka saas oo kale hadda tusaale ahaan aan ku sheegaa haye annaga 1950 gii familkeen xamaru deganaa walaalkay iga weynaa wuxuu ku dhintay dagaalkii dhagaxtur ninka dhagaxtur dhagaxiisa taagan asagoo dagaalamaya maxamed Soomaali loo bixiyay anuu ila dhashay aabihii dhalay magaalada xaqmaan ku leeyahay masuul ku leeyahay gumeysiyan ka saaray 17 degmo hal degmo aan maxaa lahaa gudoomin nooga dhigay maalay dadku ugu badan hadii la rabo waa koonfur galbeed waa 3 milyan dadka gaaraya milyan iyo barba 2 milyan baa anagu nin ka yimid maxaa lahay waa waqooyi galbeed ama meel kale ma ka hadlay mise koonfur galbeed oo dhan gudoomiye gudoomiye waa koonfur galbeed dhan hal qof kuuma jiro hal qof uguma jiro meesha hoggaanada booliska 17 hoggaan mugu jiraan 5 qaybood kuma jiraan marka awood qaysi maaha hadii aniga canshuur iga qaadaysa deegaankiina ani aan deganahay ya aadan waxba iga siinaynin macnaha wax awood qaybsi oo hirgeli maraha marka waxaan ku kala baxaynaa hal cod iyo hal qof iyo 2020 taasi aaminsan waxaan u gudbaynaa aan ka gudubna arrintan marka waxaan u gudbaynaa waxaa jirta maalmaha nuxnux amba shuxshux golaha shacabka dhexdiisa ah oo arrimo mooshin mooshin ah oo la leeyahay ra'iisul wasaaraha mooshin laga wadaa dad fara badan ay hadal hayaan maxaa ka ogtahay arrintaas wallaahi aniga mooshin xildhibaanada aan ka wadaa baan hadii mooshin xildhibaanada xilkooda gudan waayo oo la xisaabtami waayo dowladdan oo awood qaybsiga meesha uu ka baxay waxa waaye sifaha ay ku socdaan ayagaaba qaldan xildhibaanada waxaa la rabaa waajibaadkoodii inay maxallaha qabsadaan maanta adiga waa joogtay meesha ilaahay ka cabso waxaa maqlayn inay xaflad jiraan ee shaqadoodii ay ka tageen ma dadkaasa mooshin keeni kara maba keeni karaa mooshin ayagaa laga keenaa mooshin saasay aaminsanahay marka nin waajibaadkiisa gudan waayo ya oo mar walbaba maxallahay wax meeshan wax isdhaama haba yaraatee male taan kuu sheego waayo haba yaraadaana ma jiraan laakiin arintaas ma maqshay wallahi waa maqlay laakiin aniga meel lagu sarc oo lagu wado oo waraaqaheeda ma arkin laakiin ciddii hadda mooshin keentaba xildhibaan hadduu wadano maxaa ladhahay xildhibaanka asagaan waajibaadkiisa gudanayna aan isu imaano xildhibaannimo aan u tashanno xukuumaddan waxaan la dagaalami karnaa markaan isku aragti ama isku maanaanno waan gartay ugu dambeyntii xildhibaan Idris waxaad sheegtay in cadaalad darro ay jirto golihii shacabka uusan waajib gudanayn shaqaynaynin maxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka aamini karaan golihii magacooda siday ee golaha shacabka wallaahi annaga hadda banaanka markaan joogno bar shacabki waxay leeyihiin baarlamaankan 10aad baarlamaan oo waxaa ka fiicnaa kii 9aad la leeyahay waxa waay waxaa la rabay xildhibaanada inay ku midaysnaadaan aragtidood in Soomaaliya shacabkan dhibaataysan wax loo qabto isku fikir maaha waa kala maan isku maan maaha waxaa la rabay dowladdan waxaan la xisaabtami karnaa qaladaadaa jira xukuumadda goormee la xisaabtamaysaa qaaraaba difaacay 10 qof waa wasiiraha waxay difaacayaan dowladdii oo arkaan inay maxaa la lahay qalad ay wax ka qaban weyso amnigii waa maxaa lahay ala difaacaya kuwana haddii xataa kuwa oo maxaa lahay oo dowladda mooshinka ka wada haddii wasiir laga dhigo naftirkiisa waxa waa aamusa maani waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay shacabkan in la badbaadiyo shacabkan wuxuu ku badbaadi karaa waa minnimo iyo si daacadnimo waa dhaaranay kutaab aan ku dhaaranay wallaahi billaahi tallaahi aan dhahnay inaan kutaabkaas aan u shaqaynay looma shaqaynin waxa waa dana gaara la wataa markaan arrintaas aan dhihi lahaa xildhibaanada waxaa ku jirtaa inta badan saaxiibka dhowla ah sida la sheego ra'iisul wasaaraha arrimaha qaar ma kala hadashaa sida amnigo kale arrintan cadaalad darradii tabashooyinka aada muujinayso kale wiili xasan cali khayr ma kala hadashay wallaahi aniga kulley soomaali mas-uuliyiinta dhan waa ida wada sameeyihiin macal madaxweynaha ahaada ama xildhibaanada dad badanaan saaxiibo lahay laakiin maalin walbaba waa ogyihiin ayaga markaa meesha u tago waxaan kala hadlaa bulshadu waxay u baahan tahay saa ka warqabtid xataa qaarkood maxaa lalahay hadda kor waxaan usoo jeedinay ya waagii oo laga waday mooshinkii maxaa lalahay jawaari aniga waxaan ninka mas-uulka ahaa farmaajo waxaan ninka soo jeeday inuu iscasil aan dhahay waa
saa ku warqabtid qofka haduu hawsha qaban waayo oo lala qaban waayo waxaa u fiican inuu iscasilo wadankan tusaale ahaan waxaan kuu sheegaa sweden wadanka la yihaahdo waxaan u malaynaa in wasiir ka mid ah ayaa waxaa ballan u dhigay maxaa lahay baarlamaankii waqtigi uu ku imaan waayo abulajais uu sameeyey waa iscasilay wasiir ka mid ah scandinavianka ama ingiriiska hela u malaynaa waxaa waa 8 saacadooda koronto la-aan ay ahaayeen wasiirkaa loo yeeri baarlamaanka hortiisa isku casilay meesha nafaa go-ays maalin walba dadaa dhimano wey waa fahantino ninaa wuxuu isku casilooyaa daahitaan uu soo daahay daraaddeeda iyo koronto laga waayo waddankiisi annaga boqolaalo qofaa dhimanoyso waxaa ugu qeyrroon mas-uuliyiinta naftirkooda xaaladii haddii baarlamaankii la shaqayn waayey oo ayagina ay meesha maalin walba mooshin laga wada cabsi ku jiraan 4 sano ay ku dhamaysanayaan hadday xaaladda saas ay sii tahay uusan sii wadi karin maxaa lalahay inuu usha iska dhig waa fiican ha ahaado wasiirka markaas shaqada ku ah ha ahaado kan xukuumadda haysto oo mas-uuliyiinta ugu sarraysa ah waxa waaye shacabka waa ku qancayaan laakiin hadda shacabkii jahwareer xunuu ku jiraa waxa waaye baarlamaankiina waa taa uu shaqayn waayo hawshiisa uu gadan waayo arrimaha amniga marka soo gudubno xukuumadda hadda jirta qaabka iyagu wax u waddo sidee kula tahay xukuumadda ilaaba jahwareersanaan ku dhahay xukuumad maalin walba mamooshin laga wado oo iyadana ay rabto inay dad soo jiidato maba shaqayn karta xukuumaddan waxyaalo badan waa qabatay oo dhinaca arrimaha oo dibadda waxay ka qabatay maxaa lalahay maxaabiista ay ka qabatay shaqaalahan mushaarkooda bil kasta helaya ma jiri jirin xukuumaddii ka horreeyey markaan cid la shaqaysay waysan yihin xildhibaanadii la shaqayn lahaa waxaa waa xildhibaan wasiir raadinaayo waaye xukuumadda kasoo horjeedo waaye iyo mid difaacaya xukuumaddii waaye markaan waxa waaye wasiir waxaa arkaysaa oo maxaa lalahay hawshii loogu talagalay aahaynin cid la xisaabtamaysana aysan jirin markaan waxa waaye mas-uuliyi wadareed waaye annagana saaran oo hawsheen waa gabnay ani waxaan dhihi lahaa maxaa lalahay waqtiga isagaa iska dhammaadee nimankan kale oo mar walbaba maxaa lalahay ceebtan waddanka taallo amni xumada iyo dhibaatooyinkaanna ninkii markaan waxa u qeerroon inuu isha iska dhigo iska casilo barkii waxa waaye howluu ka qaban waayey maxaa lalahay wixii loo igmado aad aad maadsan tahay alaa mudan xildhibaan idris cabdi taktar ayuu ahaa oo marti igu ah barnaamijka xog iyo xaqiiq waxaa barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah cabdilcasiis riyali dhanka kaamirada waa gacantii barakeysneed ee farax maxamed aadan u k waxaana farsamada ii joogay sayid cali waa bahdii oo isku duuban oo idin leh inta barnaamij midkaan lamid a aynu kulmayno sidaasii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu